soo dhawaada Google Dig Online Market waa suuq online oo aad ka adeegan karto sidoo kale aad soo booqan karto xafiiskeena. Maanta waxa idin keenay mobile stand oo ah qalab casri ah oo aad saaran karto mobile-kaada. Sidoo kale mobile-kaas oo ku saaran ayaad waxa gashan kartaa charger wuxuuna ka caawinaa qalabkan in mobile-ka aad saarato oo sa mobile-ka inta badan ka dhicin. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa portrait iyo landscape. Sidoo kale iPad-ka ayaa saari kartaa asagana GIF iyo STACK labadaba uu ku noqon karaa. Qalabkan waa qalab casri ah, sidoo kale ma aha qalab culus, waa la laabaneysaa. Waxaa ku ridin kartaa boorsadaada, waana qalab oo adjustable ah, sidoo kalena aad qad qaadan karto.